على وانا سرين اي ورا ما يا نسرين سو مفعلي نها بالورهن الحمد لله الهي مهدي بالصوف فريسو ما يا نسرين وجهك قروح ضبطنا يا جيركاغي واكن دور سو ما حد مرستها بريهن ولا الورمتها بريه وحن مرستها غرين لا ميكس كريم لكن ادوك محاد مرستها جيركاغي وجهك بااد بي قروح بدينا سوري انا غبا ميكس كريم لوش سوني كمرسدا weliga baa wadigi ugu yaqaanay wajigiinu saw quruxbnay isagu maanday marsada mana wax kale oo marsada bal adigu i tuskaad marsato haddada aan ku imanay ayaa suuqa ka sibsaday bal suuqanka tusay waa nooca wagar ma kan ima hadda key originalka aha miyaanad ogeyn bariyahan dambe mix cream forgery in la keenay miyaanad ogeyn oo walaal maxaa lagu kala garanayso kuun labada caag isku midka originalkiisa anaa ku soo tusay in yiri suuq waxaad ku kala garanaysa originalku waa soft halka ka koobigina uu ka yahay sida hydro kale waxa kale aad ku kala garanaysa barcode originalku 3 iyo 4 tan baa u dambeeyay ka waaweyn iyo sidoo kale 7 iyo 4 tan ka yaryarna 3 iyo sidoo kale 05 ayaa u dambeeyaa way walaalood mahadsantay waan fahmay waan soo iibsanayaa 7 cisha ka badina waan kugu soo noqon markaan soo isticmaalo Naya Nasri ma sha Allah Naya Nasri ma sha Allah tabarakallah Nasriinay wa ka wajigaagi iyo jidkaagi quruxdoodu soo noqday iska jirno afo jiriga ee jidkaagi iyo wajigaaga doorinaya bulshooy ha ku doorin quruxdaada qiimo jaban karam kamiqta ana marsado tu mabsuudaye marsooyibsada